سندكو وحو أها كون سغال بقول سغاشن سيديدي كدب قويسكا ويل كان إذين مقدي عمر أو حلقاسي جري تضبي تبنجرا أي بوليسكا ودن كاسي ألجيريا غارهان قبل كد جلفا أي كوار جليين إن ويل كودو كمقايهي بوليسكي إي قويسكي حلقاسي وحي بلابين بادي قوبك ويل كان لكن مدكدب وحي أوقاتين إن عمر أو كمد نقدي ددكي كو جيريو دي دقالذي سكيي أي مدد طبان كسان كسعودي ودن كاسي ألجيريا لكن أرين تلاياب كلا وحي نقطي مدلح إلا باتن سنة كدب إن عمر إساغو أو نول وليبا أفرتن إيشان سنة جرعه لغادة حيلو حافد دي او دقنا وليبا لغادة حيلو قريغا نين أي قانان أو دادي سو لحدن إيكو سنة جرعه وافدوبنا مدداسي لح إلا باتن كسنة عمر وحالة هلاي سدحي تبانكي بشي مي لبادو كون أفري لباتنكا وبشان هادا إنو كجرنو أرين كاسي oo baraha bulshada aad looga hadalhayo walibana warbaahinta caalamka iyo dadka arimaha dambi baarista ay aad u hadalhayaan maadaama ay tahay afduubkii ugu dheera walibana ay tahay wax la yaab leh qof dhan oo markaasii qaangaar ah uu ku afduubna xaafadii uu ku noolaa walibana waalidkiisii uu arki jiray har iyo habeen hadaba Cumar waxa uu dhashay 1979kii hooyadii markii la waayay waxay mar walba ay sheegi jirtay in wiilkeeda Cumar uu nool yahay muradadii ay ka qaaday maqnaashaha wiilkeeda ayay u geeriyootay sanadkii 2013kii Cumar yaraantiisi waxa uu lahaa ay xaafada markaas ku noolaa aygaasi ayaa mar walba daba socon jiray hadaba sidee ayaa lagu ogaaday in Cumar uu nool yahay qof kamid ah qoyska odagan 62 jirka ah ee Cumar uu afduubna muddada 62 sano ah ayaa baraha bulshada wuxuu ku soo daabacay in Cumar uu nool yahay walibana uu ku sugan yahay guriga lambarkaas ah oo la nool yahay ariga odagaasi uu leeyahay arinkaasina shaki weyn ayay keentay oo dadkii deegaanka inay arinkaasi ka shakiyaan ayay bilaabeen haddaba shakiga ugu weyn ee markaasii aadka u ballaaran keenay waxa kamid aha Cumar sidan hore idin kugu sheegay wuxuu lahaa saaxiib Cumar kolkii la waayay aygiisi waxa uu hor fadhin jiray guriga Cumar markaasii lagu afduubtay ama lagu xanibay ayga har iyo habeen ba halkaas ayuu fadhin jiray qoyskii Cumarna waxay u qaateen in ayga uu halkaasii iska jeclaaday laakiin aygani waxa uu markaasii u dareemay ama uu urinayay in saaxiibkiisi Cumar gurigaani uu ku jiro laakiin uusan awoodin inuu soo baxo arinkaasi xilligaasi waxa aad u dhibsaday odagan 62 jirka ahaa aygi ayuu habeen habeenada kamid ahaa hilba sumaysan u dhigay aygiina halkaas ayuu ku baqtay habeenimadii ayuu odaygi aygi soo jiiday oo wuxuu hor dhigay guriga qoyska Cumar reerkiina wax weyn ma aysan u qaadan oo waxay siraahdeen aygan hilba sumaysan ayuu soo cunay ama qof ayaa si kama isaga dilay shakiga waxa aad u sii kordhiyay odaygan mar walba uu suuqa aadayo waxa uu soo iibin jiray ayaa la leeyahay cunto laba qof ay cuni karaan oo dadkii maqaaxida lahaa waxay weydiin jireen odayga adiga kaniga ayaa guriga ku nool maxaad u qaadaysaa labadan raashin marna muusan ka jawaabi jirin sidaasi oo kale suuqyada markuu dharka ka soo iibsan jiray waxa uu soo iibin jiray laba joog oo joog isaga uu leeyahay iyo joog wiilkan Cumar ah isaga uu afduuban arinkaasi ayaa tuunkii dadka xaafada iyo wixii baraha bulshada lagu soo daabacay aad u sii kordhisay 13kii bishii May ee sanadka 2024ka oo ah bisha hadda aynu ku jirno ayaa Cumar walaaladii iyo qoyskii waxay bilaabeen in ay xoog ay ku galaan odaygii gurigiisii kadibna waxay bilaabeen in odaygii gurigiisii oo dhan ay baaritaan ay kula kacaan odaygii waxa ka muuqata ayaa la leeyahay deganaan maadaama uu ogyahay in Cumar uu ku xanibay ama ugu afduuban yahay ama markaasi uu geliyay meel god hoose ah oo weliba odayga ari uu lahaa cooskii uu markaasi u dhigay uu ku daboolay Cumar qof kamid qoyskii ayaa isagoo cooskii markaasi qaadaya wuxuu arkay Cumar oo god hoostiisa ka soo baxaya odaygiina markii uu arkay in Cumar la helay ayuu isku dayay in uu baxsado laakiin waa la qabtay oo booliskii ayaa loo diibay Cumar waxa uu ku afduubnaa gurigoodii meel aan ka fogeyn muddo 62 sano ah da'diisu hadda waa 45 sano jira Cumar waxyaabaha la yaab kale uu ka sheekeeyay oo ilaa hadda dadka ay ka fajacayaan waxaa kamid ah inuu arki jiray
aabihii si oo masajidka u socda oo meel duleela ayuu ka arki jiray laakiin wuxuu u kari laacsanaa ama u kari waayay inuu aabihii u qeyliyo isagoo da'diisu markaas ay tahay qof aad u weyn ama qaangaar sidaas oo kale waxa uu arki jiray saaxiibadiisi ay isla soo koreen oo gurigii uu ku afdubna hortiisa maraya haddana ma uusan karin inuu la hadlo oo meel duleela ayuu ka fiirin jiray geeridii hooyadiina sidaas ayuu ku maqlay marka waxyaabaha la yaab kale ee sheekadan aan ka fahmi karno waxa ka mid ah qiimaha hooyada ay leedahay hooyada Cumar dhashay waxay sheegi jirtay in wiilkeeda uu nool yahay oo ay dareemayso laakiin murugadii ay ka qaaday markii wiilkeedii la waayay murugadii ay ka qaaday ayay u geeriyootay sanadkii 2013 hadda waxa socda baaritaan Cumarna waxa uu markaas yaalaa isbitaal oo waxa markaas lala tacaalayaa caafimaadkiisa maadaama maskaxiyan uu u dhaawacan yahay isagoo qof qaangaar ah oday isaga ka weyn uu afdubnaa yaani muddo 26 sano Cumar waxyaabaha la yaab kale uu ka sheekay waxa ka mid ahaa in odayga 62 sano jirka uu afdubnaa muddo 26 sano uu ka cusan jiray mar walba inuu u keeno masxaf quraan oo quraanka kariimka uu ka akhristo odaygiina oo ku yiri gurigeego dhan kitaab quraan ah ma yaalo haddaba waxyaabaha la isweydiinayo waxa ka mid ah odayga wiilkan ma uu sixiraday mise wax kale ayuu ku sameeyay maadaama Cumar wax dhaawacaysan ka muuqan maskaxiyanna uu caafimaad qabo oo dadkii uu la soo koray ee asxaabtiisii uu hal u gartay aabihiisii markiiba uu gartay ama uu arki jiraba marka waxaa la isweydiinayaa odaygan muxuu ku sameeyey wiilkan hadda baaristaankii ayaa socda oo kama hor dhici doono insha Allah laakiin dhacdooyinka noocaani oo kale ah adduunkoodan way ka dhacaan oo dalkeeni xitaa sanadkii 2000 ayay dhacdo noocaani oo kale ka dhacday qof ka mid ah dadkii markaasii deganaa magaalada Muqdisho ayaa waxa la soo sheegay in markaasii uu sixiran yahay dadka loo yaqaan ama dadka yaani dhulka dhoobeyda ku nool ee loo yaqaan baxaarka ama yaxaasada markaasii sixirada in gurigiisi uu ku nool yahay isagoo markaasii qofkaasi adeega u ahaa qof ayaa soo arkay oo qofkaasi aqoonsaday muddo kadib markii gurigii la tageyna waxa loogu tagay qofkii oo nool laakiin dadka aan kala garan karin odaygii sixiraday ayaa xilligaasi la qabtay waxa markaasii loogu hanjabay in markaasii la toogan doono hadiisan odaygan ama qofkan uu soo sixiraday sixirkii uu markaasii ka furin muddo kadib qofkii ayuu sixirkii ka furay qofkiina miirkiisi ayaa dib u soo laabtay marka dhacdooyinka noocaani oo kale ah waa ay dhacaan laakiin sheekadan waxa la yaabka ka dhigaysa waxay tahay in muddo 26 sano qofkii la baadi goobayay laga dhaxelo xaafadii uu deganaa waliba uu afduuban yahay qof ay garanayaan oo da'ah arintaasi ayaa fajac ku abuurtay dadkii deegaanka guud ahaan waddankaasi Algeria iyo dhammaan caalamkoo dhan